بسم الله الرحمن الرحيم. معي أحمد عبد الله محمد ومدفر بدنك حنا من تلك إثيوبيا. يسقوا الله هيستي شهادة أون ألف والله لها شهادة أساتها هاي مركا وحوي يعني يضل يبغى تفر بدن يسوق عليه إنه وطن كي يسوق عليه كون وطن كان ليه هذا وقاعدين يا أو جميسي إثيوبيا هيستو أخشى شخصيات جميسي وشقي أنا أي كنت حديا أنت كا أنا أنا قاعد نبكي وين مدبا وحن نبكي يسوق عليه حركة يقبل كشيء كينيا marka aniga markii aan wadankii joogaynaa iska xoolo dhaqato iska reembiyaan ha san xoolaha ayay isaga raacayaan maalin kasta ciidan socdo iyo dad socdo oo kule onelaf baatay onelaf baad xisaysaa waxna sameysaa oo dadka hortaada lagu dilayo waxaan xusuustaa dad faro badan oo anigoo arkay la laayay iyo kuwo faro badan oo iyada oo meydkoodii aan imidan wax ka aasay intaaba waan arkay marka waxaan xusuustaa 2012kii iyada oo degmada leeyahay dhagaxmedo akabaabigeeda 75 ruux oo waxa weeyaan laba cisho gudahood lagu dilay 75 taar ruux raadkooda aanu qaadayna marka ciidankaas kolkay dadka ka haystaan dadkaas meydkooda qaybba meel baan ugu tagayna iyagoo ku dilay kolkay dilaan way iska dhaafayeen saasaan meydkooda maalinta ayaan ku ururinayna maalmaha marka halka waan soo taagnaa waxa kale oo soo taagnaa dadkii lagu xasuuqay meesha dhilaahada galaash iyo malqaqa dadkaas oo gaaray 450 ruux dadkaas waxa lagu leenayay macnihii jabhadaas aad taageertaan ween waxba siiseen way idin dul mareen ween akabaabiginnina ayay ka hawlgalaan wax aynkaas lagu leenay hawshaana waa soo joogay marka aan markii aan xadhig iyo dhib iyo dil iyo rafaad ka bixi waayay waxa kale oo soo joogay maalmo maalmaha kamida meel la yiraahdo dharkayna agteeda iyada oo islaan laba ciyaal oo mataana islaanta waxa lagu dilay waxa gurigeeda lagu arkay iyagoo baaranayo biyo iyo cunsi iyo wax ka boobaya ayaa waxa lagu arkay dhar tolma ah oo isku jooga isku joogi tolmaha ay gurigeeda lagu arkay baa waxa la yiri shiftada baa ku dhigatay waxa ku dhigatay jabhadaas ku dhigatay ay ku dileysa anta saanta way ka haysteen habeenimadkii meeshii ay deganaayeen bay ku tabeenay islaanta ku dileen marka aroortii kolkan raadkoodii qaadnay waxaan u tagnay labadii yaryaraad ee mataanaha ayo meelaha laba bilood jirin oo naaskeeda shaqeeyo naaskeedii dhaadhayaan ugu tagnay marka waxa weeye waxa kaloon soo tagnaa aroor aroor qamida meel ilaahda bilcilbuur agteeda annaga oo reer joogno ay rabadaan tahay ayay iyagoo yaacayna soo galeen guryihii bay baadbaadheen guryihiisa u baadbaadheen islaam faadme cabdilla odhan jiray waxay ku tiri war waxma yaallaana maxaad ka baaran labu madaxga xariyeyada gurigeeda hortaagay waxa kaloo hawlaha aanu soo tagnaa waxa kaloon soo tagnaa dhagaxmada degmada la yidhaahdo 17 ruux oo 2 gabdhood iyo 15 wiila oon magacyadooda ka xusuusto nin loo odhan jiray cabdikaad yar loo odhan jiray khadar cismaan aan wiilashaa ka xusuusto ayaa iyagana say god u qodayeen inta xerada lagu ururiyey godkiisay u qodayeen ayaa godkaa lagu gala la yidho cagaf lagu rogay ilaa alaan meydkood cid aragta ma jirto halkaas ku aasan yihiin marka dhibaatada dhibka faraha badan kolku dhacay dadkii maalin kasta qayb la laynaya la dabaya ee dadka la kufsanaya waxa kale oon iyadana aan meydkooda dul tegay meel xamaro agagaarkeeda laba gabdhood oo intay ka haysteen say u kufsanayeen u kufsanayeen kolka dhibkii gaari labada gabdhood kolkii u dambeysay yidhaahan horta ummadda haddan gabdhahan dhex geyno waa laynala yahay labadii gabdhood ee aroortii kolkii ay magaalada ku sii dhawaayeen ay madax ka toogteen marka kolkan dhibkii iyo rafaadkii jiray ayaan inaan iyaga ama ciidan u noqdo ama aan ciidanka oo nelf ku baydho ku biiro labada mid ayay noqotay waxaan go'aansaday inaan dalka ka baxo walaalahayga soomaaliyeed baan wadankooda imid waxaan imid hargeysa aan imid hargeysa waxaan imid 2012kii bilowoodii baan imid waan hargeysaan degay waxaan ka shaqayn jiray guryaha dhismaha kooli baan iska ahaan jiray kooliga anigoo iska shaqaysta oo waqti waxoogay iska shaqaysta 2014kii markay ahayd maalin maalmaha ka mid a anigoo xaafadda jigjigeer la yidhaahdo meel meherada fadhina ayaa waxa weeyaan boolis kan somaliland ayay soo qabteen oo laysoo diray qolo isoo dirtay marka qolka laysoo qabtay ninkii CID-da haystay xafiiskiisa lay geeyey laba wiiloo kale meelaha iyagana kasoo qabteen halkaas isagu keeneen daahir muuse ninka la yidhaahda ee xafiiska CID-da haystay ama dembi baarista marka ninkaasi wuxuu wacay xafiiskii ay ku lahaayeen kuwan cabdiile dadkii u shaqaynaya meesha jooga buu wacay iyagoo gaari watay noo yimaadeen nimankan ma garanaysaan bay yidhahdeen nimankan may wejigooda ma garanayna laakiin haddii ay gobollada kasoo jeedaan kolley waa onelof baa la yidhi waxa weeyaan annaga kolkii saldhigga dhexe lana geeyey saldhigga dhexe nin fiicanoo jooga si fiican buu noola macaamilay xitaa meel gooni oo dadka una deganayn nin maxamed casan la odhan jiray khayr allah siiya isaga marka macal cuntadayada isaga qabay intii aanu meesha joognay saddex habeen baanu ku xidhnayn waxa weeyaan ninkan la odhan jiray daahir muuse wuxuu sameeyey
inuu nimankii ay iyaguna la hadlaan ninkii xafiiska ganacsiga u joogay safiir safiir weyaan ay yidhahaan safiirmaha xafiiska ganacsiga joogay Somaliland. Ninkaasi markaa wuxuu sameeyey uu noo yimid uuna wareystay waanu u warannay waxaan kun anagu dad shacabaan ahay noocaasa markaa waxay ku wada hadleen iyaga ma garanayno wey annaga halkii saldhigi baa lanagu celiyey saldhiggii markay tahay toddobadii habeennimo iyaroo lacag kaar noogu jirtay isagu maxaa cas waan idinka soo saaraya lagu yidhi oo naqaaday kaarkii noola maqan yahay ayaa lanaga soo qaaday kaarkii war lacagtaanu sugnaanu yidhi waa lanaga diiday lacagtiintaan inaanu sugno qoladii daahir muuse iyo ku-xogeenkiisii oo ordayay oo gaadhwataa noo yimid katiinad baa lanagu xidhay ciidankoodii booliska ahay kaarkaana way wateen say noo sii wadeen halkii bay nageyen xafiiskiisii way nageeyeen waxay noo geeyeen qoladii cabdiile u shaqaynaysay oo shan nina ninka loo odhan jiray daahir muuse markii uu nimankaa nagu wareejinayay waxa ay u dhiibeen $1,000 oo lacaga iyagoo isku qabsada agtayda meel agtayda iyagoo sidan oo kale u taagtaagan oo $1,000 ee lacagta isku haystay oo saddex nin baan kuu keenay $1,000 baa siinaysaa $500 igu dar midka $500 baad iga yaraynaysaa uu leeyahay ayuu wuxuu ku u celiyey ku kale oo la socday baa wuxuu u celiyey war dib baanu kaa wanaajin doonaa inio shaqada aan soo qabanna horta noo kaadi buu yidhi halkaasay saasay isku celiyeen marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo daahir muuse annaga saddex cisho ka hor wuxuu gudbiyey laba wiil oo yaryar oo iyagana uu ka soo qabtay meel hargeysa ka mid a xaafadaha hargeysa ka mid a waxaa noo sheegay annaga maxaabiistii baa noo sheegtay meesha joogtay laba habeen ka hor buu halkan ka gudbiyey buu nagu yidhi marka waxa weeyaan si gooni ayuu uga ganacsadaa isaga iyo waxaana isku xidhan si toosa isugu xidhan sirdoonka etoobiya si toosa isugu xidhan xafiiska weliba ninka la yidhaaha daahir muuse xafiiskiisa ayaa mar kasta lana geynayay afar jeer baa la saldhigga dhexe markii horreysay lana keenay iyo saddex jeer oo saldhigga dhexe lanaga soo qaaday afarta jeerba xafiiskiisa lana geeyey isaga iyo nin ku-xigeenu ahaa oo imika magaciisa xusuusan labadaa nin ayaa shaqadayada si toosa ugu fara lahayd iyagaana gorgortamaya nimanka nala wareegaya ka socday xafiiskan ay meesha toota la yidhahdo ay ku lahaayeen qoladan la yidhaahdo ismaamulka soomaalida lagu magacaabay cabdiile u shaqaysa marka halkaa iyaga oo qoladaas ay ku gorgortamayeen lacag buu jeebka intuu ka soo bixiyey nin ayuu u fidiyey wuxuu yidhi lacag $1,000 idin wadaa hooya iyagoo sidan oo kale noo agtaageen dhinaca meel xitaa mayna dhinac noo dhaafan halka gaadhiga dhinaciisoo kale taageen way isqabsan saddex nin baan kugu wareejinaya oo saad $1,000 na siinaysaa buu ku yidhi ma ninkiiba ma $500 baad nooga yaraynaysaa buu yidhi marka wuxuu yidhi waniga dib baanu kaa wanaajinayna shaqadaan soo fulinayna annaga dib kaa wanaajinayna noo kaadi buu yidhi marka waxa weeyaan kolley aduu waa nin wuxuu u egyahay ninkaa la yidhaaha daahir muuse nin dadka ka ganacsada oo dowladda soomaaliland in la ogtahay iyo in kale aanuma aqaano laakiin waxaad moodaa macnihii si ayna cid kale ugu imanayn labadaa nin unbaa markii u horreysay iyo markii lana soo gudbinayay iyo mar kasta hawsha yar yarkiina soo qaaday isaguu la soo hadlayay annagoo sidan oo kale isu agfadhina wuxuu yidhi kuwo waaweyn baan kuu wadaayo jaadka iyaga sii diyaari buu yidhi kolkii aan u dhiminna kilo jaad u qaaday afar nin oo qoladan booliska hay-ada booliska gaarkaa loodhan jiray xagga etoobiya lagu soo tababareen marka waxaad moodaa nin macnihii ganacsi ku jiro oo dadka ka iibsanaya meesha ayaad moodaa saasaa dadka loo kala iibsadaa farsamada caynkaasa waxa weeyaan shakhsiyaad xaggan ka socda oo jaajuusina iyo shakhsiyaad kamid a oo qaybtan dembi baadhista ugu sarreysa ee la yidhaahdo CID-da ninka ugu sarreeya weliba oo xili dheer xil ka hayay Somaliland ninkaasi waqti dad kasta oo dad fara badan oo la gudbiyey oo xagga Somaliland laga gudbiyey oona jeelasha isku aragnay waxay ugu yidhahaan ninkaasunbaa annagana shaqadayada siduu sheegayeen sidaasoo kale noogu soo shaqeeyay niman oromo aan ku aragnay halkaa laga gudbiyey niman kaloo soomaali aan ugu tagnay dadkaanu halkaa ku aragnay oo dhan waxay ii sheegeen in xafiiskaa laga gudbiyey ninkaasi inuu shaqo kulahaabaa lay sheegay waa lana qaaday waxaa lana geeyey wajaale oo ciidanka federaal booliiska qaybta finanska la yidhaahdo ay joogaan marka qoladaasaa nagala wareegtay kolkaanu halkaa joogno waxaa lana geeyey jibriga jigjiga lana geeyey marka iyada oon wax dhiba kolkaa aynay noo geysan jibriga jigjiga halkaasaa lanagu xidhay meel jiingadaanu laba habeen joognay labadaa habeen kadib waxaa noo yimid gaadhi qabaala oo laga soo diray adhasaba laga soo diray gaadhigii qabaalkaa baana qaaday 2014 bishii saddexaad 2012 waxaa lana geeyey meesha la yidhahdo makalaawi waxaa nala wareegay xafiiska dembi baadhista ugu sarreysa etoobiya marka kadib waxaa dhib fara badan baa lanoo geystay jirdil fara badan baa lanoo geystay macluumaadka kale ay waxa weeyaan ay ka dhex fushadaan macnihii shirkadda la yidhahda telesom waxay kala soo baxaan macluumaad bay kala soo baxaan
هذو روح ساد لي ساد كيس روح كيس استعمالي وحياضها تطقي وحضري وحياضها تتفرغ بدل بكل باتي إنه معني ديجان كه أيو ديجان كتكنان سكا صحابنا وحش قونا قدر حيسي واحد نسوي منه لون أنا صاحبون سكا هينا مركا وحويا كلي واحد مودا نبك كتيرة معنيه إثيوبيا فرقلين قبل كاي جميستو معنيه صومالي أنا فرقلين أي فرقلين هذا كله هذا هيبل مودا مركا أنا وحوي ورن تري نين تقلي لورن تري een kulkan joognay makalaab baaritaanka xafiiska baaritaanka ninka ugu sareeya yaa wuxuu ugu oran jiray Soomaali baad ku yaad ku arareysan an Soomaali iyagu un bay intaan in yar roshnimaasiino waxa weeyaan noo kinkeenaya anaga dib badan lagu ma hayso marka waxa weeyaan kulli adu dib fara badan halkaan ugu soo maray een waxay kaloo inoo geysteen anaga kulka xagan Soomaalida aad een meesha dhiraajii loogaadeen aad iyo aad buu dhaanta halkaas waxa moodaa macnaheeda systemki ay ugu dejisteen inkastoo inay ku dhawdeen ku shaqeynay systemkan iyo sharciyooda dastuurka uu yaalay iyo waxay qorteen inay ku shaqeynin haddana waxa moodaa inay ka yar dhaw yihiin kuwan meesha la yiraahdo in ogaadeen iyo gobolkaas ay guweysaan gobolka waxa moodaa shakhsiyaad tagree oo qolada riyaajii bii alafta iyo shakhsiyaad kooban oo Soomaali ah iyaga u shaqeysa inay gacan ku haysaan moodaa wax sharci ah oo iyaga ka jooga makala wuxuu kaaga cabsiinaya oo kuugu hanjabaya jeelo gaadin baa ku geynaya buu kuugu hanjabaya isagoo og dibka ka jiray iyo rafaadka ka jiray ay muhaadistu ku qabto ayuu wuxuu oranaya haddii waxa ay waxa sheeg weyd in kan ku gudbinayo jeelo gaadin ku gudbinaya si halka aad ugu soo xinaato aad runta u sheegto marka waxa weeyaan kulli dib fara badan baa meesha ka jirtaa anigu waa la xukumay 17 sano lagu xukumay 17 sano markii lagu xukumay waxa la kulkii hore aan balanta u joogay waxaan joogay jiray meel la yiraahdo Clayton Clayton waxaan joogay 2 sano 2 sano maxkamad baa igu socotay maqraati baa la i diiday wax maqraati kulkii la yiwaay waxa la yiri maadaama oo halka laga soo dhiibay oo lacagta inta leeg lagu bixiyay hal lagu xukumay baa la yiri aan macnahee maqraati laan hal lagu xukumo 17 ruux maqraati ayaa la keenay wax ruux hal ruux oo ay wada yaqaana oo macnahee inaan jigjigay ka soo kaxaysteen 17 kan ruux maqraati ayaa la keenay nin waliba wuxuu yiri ninkan anagu shacab baan ku naqaanay buu tii saasayd mayna qaadani waxay yiraahdeen maadaama oo lacagta inta leeg ku soo baxday wadan karana laga soo gudbiyay waxa weeyaan waa lagu xukumayaa dhaayo si cad buu noogu sheegay ninkii een macnaheeda ahaa een maxkamada ee dadka xukumay xaakimka wuxuu yiri maadaama wadan kale la idinka keenay oo dal kale la idinka keenay kharash fara badan oo idinku baxay waxa weeyaan qoladii naba sugud waxay naga codsatay in la idinku xukumo macnaheeda idinku maqraati leedeen halka 2 sano aan ku xilneyn 2 sano ka bacdi waxaan loo soo gudbiyay meesha la yiraahdo Khalid Khalidi kulli waa jeel oo dhibi way kaasu gaarayaan laakiin kulkaad eegto macnahee meesha la yiraahdo jeel ogaadeen dadka ku xilnaa sida iyo dhibka iyo rafaadka iyo waxa gaara kulkaad aragto waa meel aad moodid in ummada ruuxi ku yimaada oo kula kulmi karo oo dadkaaga lagu ogol yahay lagu soo booqan karo weeyaan marka hawlaha aniga igu tartaraa kuwaas ay ahaayeen macnahee kulkii dambe 17 sano isbeddel baa ka dhacay Ethiopia isbeddelkii ka dhacay ninka raisul wasaaraha cusub markii la doortay waxa weeyaan waxa isaga cafis guud buu bixiyay cafis guud oo macnihii dadka siyaasadda u xidhan la siidaynay buu bixiyay iyadoo saa uu bixiyay cafiskaas aanan ku soo baxnay nin walowba reerka iyo halka doonta uu ka cadaalay marka saas aanaga la nagu siidaayay maalintii ciidina waan soo baxnay